من كسته وقومين داس من قبل كسته لهنا وهو حق الله إنه واحد دورته ولا دورته أصلا أنا دورته حق الله من كسته وقومين مركة وهذا لا إنسان برد كسياسين تا وكرسي غارس كا ساعد ليشان المير برمجرو منك وحو سيكو فكر المال si uu ku helay waxaas darteed markii nidaamka iyo habraaca doorashada aan sameynay horeysada jiray oogeeri markaan fiirinay yaa waxaa sharci ah ku jiray inay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay bannaanka ka yihiin siyaasadda iyo arrimaha doorashooyin waxaa saas nolmeya maaha midka ciidanka xildhibaan leeman karo ee waxaa waaye inuusan saameyn ku yeelay ninkaan fadgudmanahay oo uusan magacii markii uu wax raadinayo uu la soo bixi jiray oo jaallaqabiin la dhihi jiray uusan laga soo bixi umrao inuu waxaga askari dowladeyaan ahay amrigan aa doorashada ku dirisan sugaya hadda taani dee dabiirka maga samayn nasiibkaagaa qabtaa maan shacab dadkaada iyo maamulkaada ku kalsoonay doorashaa la galayaa doorashadaas wuxuu ilaahay kaasi ka helay marka aanaa marka mumiga jiro siyaadaha waa badanyahay dadka loo isticmaalaa waxyaalaha kale ugu yaarka badan aniga saa la socotaan xildhibaan dhowr jeeraan soo noqday wasiirna waa soo noqday siyaasada ka shaqeeya dhowr tobasan wasiira soo ah muddadaan dambe waxaa soo ziyaaday wax la yidhaha agajubleyn fariin baa lagu keenaya waxaa lagu leeyahay ninkii yaalaha wuxuu yiri ma maqasho maya laba beeka inuu soo gatay saddex beeka inuu soo dhowday haddii kursiga hadal keliya tii dheeray baa dhacaysa wallaahi kuwa oo marka aniga yaraan sohamigaa marka bism illaahi wakafa asalaamu llaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan soo dhowaada daqiiqado kooban ayaan iswaraysan doonaa maalmihii u dambeeyey waxaan idiin sheegaynay in cabdicasiis lafta gareen iyo maxamed mursal ay iskhilaafeen laakiin waqtigan la taagan yahay khilaafka meeshii ugu dambeysay ayuu gaaray waa markiina lagu kala bixi lahaa qof walba macnihii turqiisii iyo awooddiisii cabdicasiis lafta gareen xaflad lagu qabtay magaalada baydhabo gobolka baay jamhuuriyadda mayland oo ciidamada aan rajaynayo ay qayb ka ahaayeen waa uu hadlay ereyo ayuu soo tuuray wuxuu yidhi cagajugleyn baan aragnaa dad kuraas doonaya waxaa lagu leeyahay laba beeke an baan soo gatay haddii kursigayga la isiin waayo magaaladan ololinayaa ereyadaasi laxan baan saarayna fasiraad baan saarayna iyo sababta ay ku timaaday iyo cidda loola jeedo xildhibaanada kale loolama jeedo waxaa loola jeedaa maxamed mursal cabdiraxmaan ayaa loola jeedaa iyo weliba shariif xasan sheikh aadan nafsadiisii oo sida xaqiiqda ah ay ishayaan kamana madhna macnihii aadan madoobe iyo jawaari sababtaan sidaas ulahay waxaa weeye sababta ay ku timaaday beeke amyadan waxay ahayd ereyo waxaa jira ayaan dhaweyd aan idiin sheegnay oo la yidhi baydhabo qofka mas-uulka ah lama soo dhoweyn kara hadduu soo dego boorsadiisi isagoo wata ayuu gurigiisa geli niikaniiko iyo durbaan iyo kambayn ma jiro ayaa la yidhi ereygaasi meediya lagama sheegin laakiin annagu waxaan idiin sheegnay haddaan s m c nahay in maarkayse xataa jeneraal mahad maqaayadda erge loo diray oo maarkayse xigtada a la yidhi ereygaasi macnihii wuuna dhibay ha laga noqdo oo weliba xataa maca guddoomiyaha baarlamanka taabanaya inaan hub lala geli karin inaan maarkayse ciidamo laga abaabuli karin howlo noocaasa marka waxaa jirtay ereyadaasi markay soo baxayeen baydhabo
هب للما جلي كرو وحيكوتي معضي محمد مرسل أيا باك أميو مقدشو فيلا هرجيسا كديار صدي أو كان صدي إساقو أغو تلق علي إن مغالا دا بايدابو عيدان أود بدن إساقو واته إيربورك إنو كدقو دادكو معني مؤغا أرينتاسي لكنو وانو شيغي نانلغا ما داما ما أركيس باك أميو إنو ديار صدي قدوميها بارلمانكا بايدابو إنو كدقو مركز كدبنا حفلده او قبصده او كامبين غرايو او دونيي سيداسا كلفتي ان مهد او اي كسو يردو او يرادو بايدابو للمدهي كرا عيدان بايدابو قفك بورسادي ساقو وطه مسولك اما عقدومي بارلمانك قرغيسو تاقي لكن بود بود ير معنيه ابابو الكامبين لما قبان كرو ساساي كتي مادهي ارغان اللوغو ديري مركا هذا كان وحو درحول ايهي واتي لفتا قرين ايو مرسل اي كلمين ان ايدين شيغين هدان SMC نهي كولان كاسي وحاكو الرييي مركي لغامد داقي كارو عيدما ايضا لواتو او بايدابو سيدا ساحال كيدو ايهي اي سو يردي سفير كا اتوبيا واتي محمد مرسل او وعضي انaga ايدين شيغن او فيلا هرقيسو اوغي مادي قدوميها بارلمانك اساقو كلاحد لايي إن بايدابا مركو يمادو سيدي شريف حسن شقادن تكريغ لجوغي بايدابا قفكو ربانا او سود ديسان اي قفكو ربانا او لغاه كا غراع عايي إنان تالوغو سمينين او يتوبيان كاد جوغا أبي أحمد إن ديبكاس آنو معني اوهر سيدين مركينا وحالو ييري لفتا غرين مغالادا مقدشو جوغي مركاسي شركيو كا قايب غالي سفير كا يتوبيا محمد مرسل ينكا ليرادو لفتا غرين وي وضحاد لين وحي سدهان إلهي با أوك لكن مركي او كبحي شركاسي وحان ادين شاقناي ان لفتا قرين او آدي محمد عبد الله يفرماجو ساعد مركي كوبيقناي قور شاكتا دا جيسك افريكا جمهوريه دا ميلان كود هبينيمو كدبنا ان لدجيي او بدنايد لكن معنيه لفتا قرين كدبنا سفيرك لما هدلين المرسلنا لما هدلين سيداسو بايدابا او آدي كون آدي بان ادين شاقناي واي ماانتا مركا لفتا قرين او هدلاي حفلادو كهدلاي حفلادو كهدلايو وحا عرب كيسي او كنفتاي داد با كراس دوناي داد كا كراس تدوناي مر جال قبيل باي سوق هدنايان يعني. سيدا او دهاي مر وحاي مار كيسي وي عاقا جوغلينا يعني. وحو يري انيقو انتاسو سنان وسير سوء اها حل ديبانان سوء اها وحاد ار كيسا قف با كو ايمانايا وحو كو دهايا هبل انتاسو بيكي انبو سوء قطي لابا بيكي انبو سوء قطي هدي كرسيجيسي ان لسينين بلايا دعيسا بوراها سيدي سوف كو اوكلا او دولايا هذا لنو عاسو يري تامركو وحي كرد ديگان تاي شريف حسن او لفتا قرين دقال توسا كولجرا اي لفتا قرين او اساقنا لدقال لماي وار سيدة عادادة اي تايلة ودا اوغي اي شريف مرر بدن او ربي انو موشين كو كعيو ساعيبا بدن عد كيسا سيرتا اه وغاس حسن بابا لغا هلاي مركي اوغدن بيسي لغو عزيلي سيدة وكالة نيكال ايرادو شريف حسن سيمكار سومتل اي اي كوشيرين لحدن اي ساقال هادا كهر وفوسية محمد شايق عبدالله اي كوجرتو gabadhan hadda wasiirada tamarta ahaan jirtay oo shirqoolkii muqtar roobowna ka qayb qaadatay oo haddana lafta gareen u ololaneeyaysa iska dhigaysa inay la jirto hadhowdiin hadii xildhibaan uu ka dhigo mid daridaysa lambar 1 ay tahay waxay ku heshiyeen baan idin sheegnay simkaaradaasi cusub somtel in lafta gareen motion lagu rido ama ma arkayse shirqool lagu dilo ama la casuumo had walba sida uu ku bixi karo cuntada loo sameeyo warkan sheegayni maalmo kadib ugaas xasan codkiisa leela iyaga u tashanaya been ma ahayn marka isku soo wada duub laba tiim baa la noqday meesha nimankan nabad iyo nolol ama murugo iyo macluulna wallahi waxa ka go'an hal qof oo dad wax fahmay iyo dadkii hore ah in aysan soo noqonin dad murmurmi kara haba yaraate meesha farmaajo boqolkiiba boqol keligii taliyaha villa soomaaliya
oo ku tashanaya magaalada Baydhabo waay ani runtaan idin sheegaya number 1 mucaarad iyo muhaafidba meesha macnihi nin walba isha uu ku haayo Soomaaliya ugu xil dhibaanada badan waxna lagu noqdo hadhowdi marka lagu noqdana lagu maado Baydhabo waay awalna waxaan idin sheegay Abdacasiis lafta gareen iyo Maxamed Mursal waxay isku hayaan awood qaybsiga digil iyo mariflinimada yaa hoggaaminaya mursalna wuxuu doonayaa inuu hoggaamiyo mailand oo dhan ninka ugu sarreeya inuu ahaado lafta gareenna wuxuu rabaa inuu ugu sarreeyo oo looga dambeeyo waxaa haddana soo weeliya laba qof waa shariif xasan sheekh aadan iyo jawaari shariif markuu ka duwayaa shariif mursalna inuu cunu rabaa jawaarina inuu cunu rabaa lafta gareen inuu cunu rabaa digil iyo mariflo oo dambiil ku jira qof aan isaga ahayn in aan macnihi loo daba fariisan buu doonayaa Shariif Xasan qodobkaas waa fahamteen okay Mukhtar Robow maxay u xireen nimankan waa weyn Shariif Xasan lafta gareen iyo Mursal Mukhtar maxay u xireen waxay u xireen oo ilaa haddana ay u haystaan ninkan hadduu soo baxo digil iyo mariflo mataladiisi hoggaanka ugu sarreeya ee talada ay ka go'eyso Mukhtar Robow buu noqonayaa horta macnihii Mukhtar Robow sababta lafta gareenna in la soo daayo u diidan yahay loona xiray haddii farmaajii khayr raawi daarad oo faa'iideysanayo in hoggaamiye raxweyn ma ogola laakiin lafta gareen Mursal ninka la yiraahdo Shariif Xasan warqadda gobolka ninka gooyay afduubka Mukhtar Robow Shariif Xasan waha isagaa gobolka joogay ninka federaalka ugu sarreeyay fadhiyay oo warqadda saxiixa ugu dambeeya farmaajo iyo qeyre u dhiibay in la dilo ama la xirana Mursal waha ilaa haddana warqaddiisu u xiray Shariif Xasan iyo Mursal waad aragteen lafta gareenna walaalkaaga lagu qabanaa kursiga dhiiggala oo kugu fariisanayna dadka noolay haye isagana Mukhtar hadduu soo baxo armuu ku qalibaa jawaariya ugu roon jawaari isagu xifaaltanka heerkaasi gaaray ma qabo isaga laakiin qun yar socod waay marka afarta digil iyo mariflo hoggaanka ugu sarreeya isku haysta afartaas waay been ma idin sheegayo Maxamed Mursal gudoomiyahan baarlamanka inuu ka gudbo jagada ra'iisul wasaaraha inuu ku fariisto rabay oo digil iyo mariflo uu ku matalo ninkan la yiraahdo Abdacasiis lafta gareenna digil iyo mariflo adiga kaliga ma matali kartid Mukhtar Robow waan u xiranay waa inaan aniga matala anaa gobolka jooga marka Mursal wuxuu leeyahay anaa federaalka fadhiya digil iyo mariflo dhan anay soo marayaan lafta gareen wuxuu leeyahay anaa gobolka jooga anay soo marayaan adimay ku soo marayaan adimay ku soo marayaan ha okay haddii ra'iisul wasaare uu noqdo ninkan marka Mursal ah ninka hadda kula tartamaya hadhowdii maxaa dhalan kara marka waa inuu meesha ka baxaa marka hadda ma fahmaysaa Shariif Xasanna macnihi waa inuu meesha ka baxaa khatar uu keeni karaa horta waxa la isku hayo waa sidaas marka Maxamed Mursal isaga beeke amyuu diyaarsaday marka haguu geeyay dadka ma oga inta badan billa Hargeysa wuxuu rabay inuu Baydhabo aado waa laga war helay beeke amyadaas muxuu u diyaarsaday wuxuu u diyaarsaday si uu kursigiis u helo isagoo ciidamo wata inuu Baydhabo ka dego kadibna ma arkaysay macnihi jaalla qabiil uu isticmaalo xaafad uu xirto ama meel uu xirto uu ku kaambeyn gareeyo kursigaygii lama taabtaan waa inuu dhaw lacag badanna uu haystaa inuu dhaqaale bixiyo awood iyo dhaqaale inuu isku daro si uu kursigiisa u helo hadda ma fahmaysaa mise ma fahmaysaa marka kulana jiis iyo Faadi Yasiin iyo Farmaajo iyo lafta gareen iyaguna ma ogola Mursal inuu gudoomiyo macnihi inuu xil dhibaan noqdo marka I tell you the reality, the fact. Roble dabadiis ka bannaanka xaggu taageen laakiin ma ogola. Yaa meesha jooga?
ilaa farmaajo wali awoodi laga ma qaadin mursalna shalay isaga faa'iideysan waayay ha shalay ninka farmaajo badbaadiyay mursal waayay atuugadan hawiye oo macnii inuu warkooda ka baxo oo khiyaano ay farmaajan uu ka baxo sheekh muqtar oo kale dalka ana madaxweyne ka uu dhig karay doorasho wan maan wan fowdan ku jiida uu dhig karay he could do ha ma fahmaysa ninka wax dadka siinahay isaga uu noqon karay laakiin today kursigiisay taagan tahay marka aniga waxaan u soo galay ciyaarta way kulushahay ciyaarta ee kuraastan bay dhabo way kulushahay aad bay u kulushahay ciyaarta marka cabdicasiis lafta gareen ereyada uu leeyahay dad baa hanjabaya oo aniga ii degdeglaynaya kursigayga haddaan la isiin laba beeke an baan diyaarsaday dad baa dhahaya markuu leeyahay waxay ku socotaa mursal oo beeke amyo gurigiisii ku diyaarsaday si uu baydhabo u aado isagoo hubkaas wata warka ma ku dhacay iyo weliba waxaa warkaasi fariin loogu dirayaa shariif xasan iyo kuwa la midka ah oo iska soo horjeedaan annaga warbaahinta s m c haddaan nahay wixii guntoosoo jiraan idiin sheegayna ereyada ayaan idinku celin doonaa haddii ilaahay uu ka raalli noqdo waa dhegaysanaysaan marka xaajada meeshaasay maraysaa marka wararkii s m c ay idiin sheegi jirtay khiraafkaasi iyo wixii oo dhan hadda waxaan u malaynayaa gacanta waad ku haysaan been idinma sheegin annaga annaga waxaan idiin sheegayna wax jiraan idiin sheegayna lafta garaan ereyadiisaan dhegaysanaynaa marka iyo warkaan idiin sheegayna inay isleeyihiin ogo codka walaalayaal macnihii aad looma maqli karo laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan soo dhadhoweeyo insha allah ku kalsoonay doorashaa la galaya doorashadaas wuxuu ilaahay kaasi ka helay markaa leeyahay marka midi ma jiro siyaadaha waa dabayhi dadka loo isticmaala waxyaalaha kale igu yaarka badan aniga saa la socotaan xildhibaan dhowr jeeraan soo noqday wasiirna waa soo noqday siyaasada ka shaqeeya dhowr iyo toban sano wasiira soo ah muddadaan dambe waxaa soo ziyaaday wax la yidhaha cagajugleyn fariin baa lagu keenaya waxaa lagu leeyahay ninki helalaha wuxuu yiri ma maqsho meel laba beeke inuu soo gatay saddex beeke inuu soo dhiiday haddii kursiga hadal geliyay tid ereybaa dhacays yaqanaynaysaa kuwa oo marka aniga walaan fahmi waay marka ninka loo soo dhaaranayo yaa fahmi waay waxaan u malaynay ma kuwa dadka eryada ah oo gobolka gas ah oo wax dooranaysa midaa loo qaadanayaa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 a
warka uu dhan yahay laba BKM ma ergada boqolku wax dooranaysa loogu dhaaranayaa ma waxaa loogu dhaaranayaa Mainland sida uu warka u dhigay Abdicasiis lafta gareen mise waxaa loo dhaaranayaa aniga la isoo dhaaranayaa aniga waxaan faamila ahay cidda loo dhaaranayuu yiri marka fariintaasi macnihii fariin ku socota ma arkayse macnihii Abdicasiis lafta gareen وكانت تتحرك وتتحرك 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 gudoomiyashii baarlamaanka in la cunay doon xataa program aan ka sameeynaa dan SMC Night Darad sawiradoodan soo qaadanay macnaheedu dadka la cunay doono inay kamid yihiin kuraasta gudoomiyashii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed
waxaan u maleynayaa programna waan ka samaynay, lifena waan kaga hadalnay. Marka hadda mar kale igaho, xildhibaanadii hore oo dhan oo tiimka Shariif Xasan Sheikh Aadan ahaa, Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif iyo adiga dadkaasi ka agla dhowaa oo raxweynta ah ma soo noqonayaan. Boqolkiiba boqol murugo iyo macaluul baa ka soo gelaysa sida la rabo bay dhabo. Qalbiga Allah maamula, qofka isagoo murugo iyo macaluul baan ahay dhahay ayuu macnihii noqon karaa mucaarad. Laakiin meesha lagu tashanayo murugo iyo macaluul ay ku tashanayso oo hawii daaroodna ma arkaysa codad ay ka doonayaan magaalada bay dhabo waay oo 77 cod laga sugayo. Masalana 77 waa xoog weyn. Meesha 77 cod madaxweynaha 185 codaa lagu doortaa. Bay dhabo haddii 175-teeda aad gacanta ku dhigto, yaa 177-da gacanta ku dhigto, meeqaa ku dhiman? Hadday ciddii 77-daasi gacanta ku dhigta, guusha iyadaa u dhow. Bay dhabo hadday mucaaradka kulligood gacanta ay ku dhigaan, mucaaradka waxaa la saadaalinayaa inay heli karaan haddii macnihii si kasta macnihii u dadaalaan 130 ama 125, hadii 120 dhe. Haddii marka 77-da bay dhabo ay ku darsadaan madaxweyne inay iyagu yihiin yaa diiday marka 120 loo geeyay 77 imisa waxay tagayaan 197, 205 ay qaadayaan mucaaradka. Haddii murugo iyo macluul 77-dan bay dhabo ay gacanta ku dhigaana 220 iyo maazada ayaa loo codeynaya, ayaa loo saadaalinayaa inay helayaan doorashada. Marka waa la ishayaa. Marka gudoomiyashan baarlamaanka Shariif Xasan oo kale inuu mucaaradka la shaqeeya la og yahay, ninka la yiraahdo markaysa Jawaari mucaaradka lagu tuhmayaa waa laga xishooday baan idin sheegay. Senator qaada la yiri bikaa senator qofka duu noqdo gudoomiye baarlamaan isuma soo taagi karo, dhuunta uma geli karo. Waad ogtihiin ilaan murugo iyo macluul gudoomiyaha baarlamaanka inay iyagu keensadaanay rabaan ama raxweyn ha ka yimaado ama beel kale ka yimaado. Marka laakiin haddii uu meesha xildhibaan noqdo, ninka ay ka xishoonayaan murugo iyo macluul Jawaari waa bes. Jawaarina senator qaada la yiri Farmaajo wuxuu wacay lafta gareen, ninkan waa xishmaynaynaa, aabihii dastuurka waaye. Macnihii inkastoo dastuurkan federaalka Soomaaliyeed aasaaskiisa ay qoreen 3 qofood oo la kala yiraahdo Doctor Cabdi Muuse Mayow, gudoomiyihii hore SDM oo hadda Geneva ku nool, iyo nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Faroole, iyo macnihii Doctor Aadan Gabyo, saddexdaasi ay aasaaskiisa qoreen Jawaari, ninka dhammaystiray waa, inkastoo weli qabi qoraali. Marka Jawaari waa aabe, waa nin dadaalay, senator ha qaataa la yiri. Isagoo laga cabsi qaba 2 jeer maadaama gudoomiye baarlamaan uu noqday inuusan macnihii gudoomiye baarlamaan dhuunta uusan u gelin oo hawiyaha dhowdi inta taagan uusan noqon. Jawaari marka wuu diiday lafta gareen markuu soo wacay, waan idiin sheegnay. Markuu diiday waa marka lagu yaaci doono kursiga Ilyaas Jawaari in la siiyaa la rabay. Dad baa hadda waxay leeyihiin 2 beel baa kursigan uu ka dhexeeyaa, beel baa laga xoogay. Ma aha waxaan siyaasad waay shalay, macnihii beel baa loo tanaasulay, maantana beel baa. Laakiin waxaa la rabayba in Jawaari la siiyo, Ilyaas in Jawaari lagu bedelo ayaa la rabay. Senator Ilyaaska aad taqaanaan, Jawaari in lagu bedelo kahor intaanan macnihii la qaban doorashada. Marka Jawaari markuu diiday markaasaa marka gabadhan hadda ayaan la leeyahay la siiyey oo Ilyaas laga qaaday. Marka horta kuraasta xaaladooda waa sidaasi. Fawsiye Maxamed Sheekh Cabdullaahi, gabadhii shalay ilaahu tooba, meeshii laga dhiilaa Shariifow tooba tiri waay, tiim Shariif Xasan waay. Cabdicasiis lafta gareen Fawsiyo iyadu dadkeedu wax uma qabato mana, laakiin way isku martaa markay kursi rabto, qofkii kursiga haaya ayay isku martaa. Laakiin hadhow Shariif Xasan iyadu waaba ganacsata isleeyihiin, ganacsato waay, shuraako waay. Goo ma ogi aniga, goo inuu heli doono in kale ma ogi. Doctor Goo waa dadkii lafta garan olol. Laakiin waxaan ku sheegaa Fawsiyo haddii berri ka saa dambe xildhibaan ay noqoto, lafta gareen kuwa tuuri doona number 1 Fawsiyo Sheekh Cabdullaahi waay. Number 1 waagii bay dhabo Cabdilaahis dowladdiisa ay soo degaysayna, dowladda inay soo degto dadka diidanaa oo dowladda bilaashaati xamar in la keeno rabtay waay, oo dowladda ay burburto raxweyna macnihii la baabi'iyo. Marka iyadu waxaa ka salaa siday cadaado
ay laamiyada uga dhisayso buura kabana hal ceel aan uga sameyn iyo baydhabo iyo dhulka Mainland guud ahaan. Marka hadhow hadda daraad 69kii xildhibaan ee WhatsApp-ka ku shiraayay laba sano kormiya meelahaas ama sanad iyo barka hor oo aan soo tabin jirnay Somtelka ku hadlayay in lafta gareen la dilo ama mooshin lagu kiciyo ama markayse qarax loo sameeyo dadkii ku jiray shirkaas ay ahayd wax ka abaabulay. Marka lafta gareen nafsadiisi anagu waan u sheegaynaa waan u sheegaynaa waxaan leenahay lafta gareenow markayse foosiyo hadii xildhibaan ay ka dhigatid hadhow kuwa ku toogan doona way digilay mirifli marka laga taasi waa sheegaynaa maxaan u sheegaynaa foosiyo konton askari qof dadkii watay iyada iyo islow iyo calolkuus bay dhaba goor galabay ka degay Muqtar Robow inuu soo shirqo la rabay ahayd foosiyo Sharif Xasan iyadoo ku daaban lixdii gobol markii la kala burburinayay naagta maalintiina shirka lixda gobol intay tagto ma la kala goyn kara lixda gobol dhahaysay habeenkiina iyadoo boorso lacaga wada u dhuumanaysay Shiina Macalin Nuurow iyo dhalinyaradii lixda gobol lacag intay siisay askarta ay qabatay la soo sawiray annaga soo dhignay websaydada macnihii saddex gobol taageera Shariifa la idiin soo wadaa lahayd waay marka ilmo Sharif Xasan waa iyada moogta ganacsina way leeyihiin shuraako waay marka foosiye Sheekh Cabdullaahi digil iyo miriflana uma danaynayso xataa jufada ama qabiilka ay ka dhalatayna uma danaynayso qofka ilmo adeertiisa u danayn waaye u malayn maayo lafta gareen iyo Mainland inuu u danaynayo marka tiim Sharif Xasan waay marka karasaayo adigoo indhahaaga macnihii shanta ah maxaa marka waxaan adiga ay isugu diraysaan ma isku dirmaahan mujrimiin waay karasaayga iyadaba laakiin mujrimiinta inay isku jabtaan rabna shalay Muqtar Robow dadka soo shirqoolayay kow ka ahayd shalay lixda gobol dadka kala goynaya saddexda gobol Sharif Xasan u ololeyna ahayd shalay maamulka Sharif Xasan toobay lahayd tooba ilaaha tooba laha laakiin ilaaha loo toobad keenay laakiin Sharif Xasan bay u toobad keenaysay marka foosiye Sheekh Cabdullaahi haddii karasaayo xildhibaan ah ka dhigatidna ogow waa Sharif Xasan oo kula taagan Shariifka waxba la dagaalamin Sharif Xasan gurigiisa uma idan xirin hadda waxba la dagaalamin foosiye da xildhibaan ka dhigtaan waan idiin sheegaynaa anaga cid aan la jirno ogooniya ma jirto laakiin waa idiin sheegaynaa ilaa lixdii gobol aan taaganna annaga danteenna guud digli mirflo waa naqan oona ka hadalna laakiin mujrimiinta inay isku jabtana waa rabnaa ogow Sharif Xasan haddii aad la dagaalsanayd karasaayow Sharif Sakiin haddaad la dagaalsanayd foosiyana macnihii aad meesha keensatid way Sharif Sakiin wuu kula joogaa qodobka isagaa meel dheer waa in lagu qoraa marka macnihii beeke amyadana xaalkooda meeshaasuu ku dhammaaday maantana ciidamo iyo waxbaa shiray shir weyn baa la qabtay magaalada Baydhabo waxa weeye hadda beeke amyada cidda loo soo wataan arkaynaa sababta ay ku timaadayna waxa weeye Maxamed Mursal baa macnihii beeke amyo villa Hargeysa geystay Baydhabo inuu aado isagoo beeke amyo wata oo ciidamo waardiyeynayaan oo kursigiisii macnihii inuu helo rabo oo baawar uu ku helo rabo ayay jawaab u ahayd middaan marka intaasaan idiin sheegaynaa siyaasadda way kulushahay laakiin siyaasadda xifaaltan bay ahayd in la isku dilaana ma ahayne war hawii daarood idinkoo u shaqeynaya ummadda hahaligina hahalaagina shaqaala kulligiin shaqaala tihiin ummaddan dadkii hoggaamin jiray sidaan ma ahaan jirin Ustaad Cusmaan iyo Jeneraal Shaati Guduud iyo Madoobe Nuunow Maxamed iyo ninka la yiraahdo madaxweyne Sheekh Muqtar Robow Cali oo Mansuur labalabadan ma qaateen mana qaataan mana qaadan doono insha allahu tacaala waana sababta ma arkaysa aad isaga xidheen marka dabadhoonnimadiinni ummadda ku sariibanina kulligiin shaqaalo waxaa tihiin hawiye iyo daarood baa tihiin marka sidaa awgeed macnihii dabadhoonnimadaad u tartamaysaane ummadda haligina walaa Mursal walaa Karasaay walaa Wuliinji walaa Sharif Xasan walaa Jawaari dhammaantiin shaqaalatiin Jawaari hadda waxaa u soo baxay nin la tartamayo dad badana soo baxay oo ay ka midka yihiin Doctor Cumar Cabdi sidaan rajaynayo oo Cumar ahayd oo dhalinyaro waxbaratay ah oo Ameerika yimaaday oo Nairobi si weyn loogu soo dhaweeyey ayaan u jeednay horta macnihii hal qodob waan taageereynaa odayaashan miskaxda laga soo gumaystay oo macnihii xanuunsan oo ma arkayse Soomaalinimo maalin walba u taagan oo waxba aan ka jirin oo ummadooda lagu baabiinayo oo waayo Jawaari isagoo jooga lix gobol la kala gooyey Sharif Xasan ninka kala gooyey waay fiiri digli mirflan iyagaa matalay
نيكان ليرادو مرسل إسقو تاجن ببيد بلج جبي إسقو تاجن بهجامية ولالكيس لا صاحري إلا يهدنا وحرية كراساي سيدو كله معني دي جو ولالكيس كفر حي ولاليزي مركا وحنو عضينينا هرتا إنت اللي يرادو معني إن تشانس لصيو أضي عشان إنا نستامبا وجيران ضد معني مسكعدو دفرش طاي معني إنت تشانس لصيو هذا دكتور عمر عبدبة تاجن هذا أنا خلدنين oo rag oo kamid yahay mareeka ka yimaada wax soo bartay oo mutaallim ah oo miskax furan oo digli mirifla xalaal ah oo ma arkayse macnihii in dhalinyaradana chance la siiyo horta way fiican tahay in one point marka sidaasi daraadeed waxaan ku soo gabagabeynayaa ma arkayse dabadhoonow kulligiina dabadhoonaatiine dabadhoonimada umada digli mirifle oo meel walba tuulooyinka iyo jidadka ay ka gogoyeen هكول لينينا أدينكو قرية كده ستان تركي يدبدة بين بعض أشياء جيسان دتك بريكاس هادن بدي معني بعيش على سلوكو كلا تجو أدينكو واحد إيمان يسان دبدة كل جين قرية كده ستان وتاجرتين حرام بعض حرام كنا حيال بان نقطتين مركا إلهي كم عبسان إنساني معني ومضة شعب كميلن وأكرنا لتين ومعني مجهودنا أكو سعتان أطرد دبرنا نمضان وقت بيلا ده بين الله يبارك halkaasan kusoo gabagabeynayaa markayse macnaheey faalada iyo arimaha beke amyada ku saabsiisan dardaarankeena waxa weeye amalkana ilaahay dirtii u qabo maxay yeleen mikaadu amal falaysa daraadi eebe uu arkaya sahaydana badso safarku waa u dheer yahay xamuulkana iska yaree sababtay takaabada la fuuli doona mid adag weeyaan walaalayaal nafta la isu dhiibay la isma siine hadii muqaalkan muqaalka xiga korna la kala qaato balantanada waxa weeye idama leh janatul firdausa عيارتو وي كلو شحي بيدبو فردوسك.